ugu badnaa oo ka tirsan kuwa milatariga naflacaariga esanam oo laga kala keenay dhowr gobal ayaa goor dhaweyd waxa ay u ruqaansadeen dhanka deegaanka cunaqabad ee duleedka hargeysa halkaas oo weli uu ka soconayo dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban una dhexeeya jabhadda jifada arab ee beesha isaaq iyo ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano r r u da ee naflacaariga esanam muuse biixi hogaamiyaha nafla caariga isnam oo warkiis iyo wacaalkiisba lala-yahay wixii ka dambeeyey shan iyo labaatankii agusto maalintii dagaalkii dhuuma badane uu dhacay ayaa la sheegayaa inuu bixiyey amarka ah in ciidamadan loo diro cunaqabad waxa uuna doonayaa in uu u awood sheegto jifada arab ee beesha isaaq sababaha keenay in muuse biixi uu u awood sheegto jifada arab ee beesha isaaq ayaa waxaa lagu sheegayaa inay tahay in jifadan ay si toos ah heshiis hoose ula gashay garxajis islamarkaana ay u ballanqaadeen codka cabdiraxmaan cabdilaahi ciro oo ah musharaxa garxajis iyo sidoo kale musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee waddani tan iyo markii cabdilaahi darawal uu ku dhawaaqay jabhadda ka dhanka ah naflacaariga esnam waxaa socday siyaasado iyo sidoo kale isbedello kala duwan oo dhanka siyaasadda ah cabdilaahi darawe waxa uu sheegay in codka arab la siinayo cabdiraxmaan ciro oo garxajisa sidoo kalena uu xubno badan oo taageerayaashiisa ah oo habar awala usoo jabinaya dhanka cabdiraxmaan cerro sidoo kale xogo kala duwan ayaa waxa ay muujinayaan in dhinacyadu ay qaateen go'aano rasmiya isla markaana ay dhan walba oo codkoodaha u leexiyeen dhanka cabdiraxmaan cerro muuse biixi ayaana waxaa uu dareemay in uu meel cidla a taagan yahay ina kaahin oo dabaqoodhigiisa ah iyo ninka kabaha ka dabaqaada ayuu ka sugay habar jeclo inuu u keeno balse dhowaan waxaa si toosa u kulmay gugana wadahadlay arrimaha doorashooyinka cabdiraxmaan ciro iyo maxamuud xaashi oo ah ninka habar jeclo codka ay la garab taagan tahay maxamuud xaashi ayaana diray farriin ah in codka habar jeclo si gaara taageerayaashiisa deegaanada uu ka soo jeedo uu aadayo dhankaas iyo cabdiraxmaan ciro taasna ay ka dhigan tahay in ay so la joogo xilligii ugu habboonaa ee si toos ah loo qaadi lahaa tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya in dhinacyadan ay diyaar u yihiin in lasoo afjaro wax walba iyo tillaabo walba oo ay qaadayaan naflacaariga esnam dhinacyadan heshiisyadaas kala duwan ee ay galayaan muuse biixi si weyn ayuu uga carooday uguu dhibsaday wuxuuna ilaa iyo hadda isku dayayaa sidii gebi ahaanba uu meesha uga saari lahaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadan ay samaynayaan marka uu eegay eegay xaaladda jeekimay garxajis fiiriyey waxa uu arkay garxajisku inay yihiin qowm uusan faraha la geli karin oo hadda uu kala hadlayay heshiisna laga gelayay sidii jabhadooda loo soo dejin lahaa sidoo kale marka uu eegay dhankaas iyo habar jeclo waxa uu arkay in habar jeclo ay yihiin iyaguna awood aan la maquunin karin xubno ciidankoodu badan yahay iyo sidoo kale inay tahay jifo aad uga caraysan qaabkii loo baahdilay faysal cabdi bootaan iyo xubno kale oo saraakiisheeda iyo ciidamadeeda taasoo muujinaysay xaaladda sida ugu habboon ee looga qaadi karo go-aan rasmiya tallaabooyinkooduna ay u noqon karaan kuwo si toos ah meesha uga saaraya naflacaariga esanam xaaladahooda iyo sidoo kale go-aanadooda ayaa waxay ka dhigayaan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo wakhtigii ugu macquulsanaa ee la qaadi lahaa tallaabooyin iyo go-aano kala duwan oo meesha looga saarayo xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan arrimahaas o dhan marka la fiiriyo muuse biixi waxa uu qaatay hal go-aan oo uu doonayo in uu ka midho dhaliyo go-aankaas ayaa waxa uu yahay in uu gebi ahaanbabaabi'iyo arab oo u weeraro ciidamadiisana isugu geeyo aagga deegaanka cunaqabad hargeysana uu ku beegsado xubnaha siyaasiyiinta iyo ganacsatada arab arintaas ayuuna u arkaa inay tahay arinta uu sida tooska ah jawaabta ugaga bixin karo isbahaysiyadan kala duwan beegsiga arab ayaa waxa uu doonayaa in ay garxajis iyo habar jeclaba waxba u qaban waayaan oo odayaal habar awalihii ay soo kala dhex galaan odayaasha habar awalna ay u muujiyaan in iyagu ay yihiin walaalo ka xiga dadka kale oo dhibaatadii ku dhacaysay markii garxajis iyo habar jeclaba in ay indhaha ka daawadeen iyagu ay u soo gurmadeen arrintaas ayaana ka dhigaysay dhinacyada kala duwan ee naflacaariga go-aanadooda iyo tallaabooyinkoodaba kuwo si toos ah meesha uga saaraya wax walba oo tallaabo ah oo ay qaadayeen go-aan walba iyo sidoo kale qorshe walba oo dhinacyadan ay si toosa u suura gelinayeen naflicaariga tallaabooyinkooda go-aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana ka dhigaya xaaladda mid sitaas si toosa diir faraha uga sii baxaysa muuse biixi hadda waxaa kaliya oo uu hayaa waa inuu arab u arko langaab inay yihiin islamarkaana u arko inuu weerari karo baabi-in karo tirtiri karo bahdili karo ama isaga ay hoos imaan kara balse ninkan suldaanka arab ah waxa uu haddax doonayaa in uu gaashaan buraysi xitaa dhanka ciidanka iyo awoodda milatariga la samaysto garxajis taas oo wax badan usoo kordhin karta isla markaana ka tari karta dhinacyada kala duwan ee naflacaariga esanam ayaana arintan waxay ku noqonaysaa mid markale qorshahooda xagaldaaciso oo dhulka dhigta muuse biixi waxaa hadda u arkay in ragga waa isku gadaamay ee wax walba ka hor istaagay ee inakahinaya saleebaangaal oo u u isku tirinayay markii hore in arabku mar walba isaga codka iskala soo aadayaan noo aysan ahayn wax macna leh habar jeclan raggaan ay u hayaan habar awalna isagu u haysto gadabiirsayna uu ninka saajin la yiraahdo u keenayo arrimahaas oo dhan hadda waxay u muuqdaan inay isqaban waayeen kow meesha ugu horeysooo laga soo galayba waxay tahay habar jecladii uu tirsanayay waxaa kala qeybsaday xirsi xaaji iyo sidoo kale ee maxamuud xaashi labaduona codkoodii waxay la aadeen dhankaas iyo xisbiga waddani iyo garxajis marka la eego arab hadda ayaa xaalku meel adag maraya oo waa la kala istaagayh beesha caalamka ayaa dib u bilowday inay ka hadasho arrimaha dagaaladii ka dhacay gobolka sool in laga baaqsado iskuday dagaal oo dambe iyada oo mas-uuliyada aan looga hali doonin cid kasta oo saameyn ku lahayd dagaaladii dhacay oo lagu beegsaday xarumaha adeega bulsho ee gobolka sool todobaadkii ugu dambeeyey ergeyga xoryaha qaramada midoobey u qaabilsan soomaaliya ayaa tagtay hargeysa si ay u geyso fariinta kama dambeysta ee golaha ammaanka taas oo ah inaan dagaal la aqbalay ayna qasab tahay in laga shaqeeyo nabada iyo isdhexgalka bulshada halkii bedelkeeda la abaabuli lahaa coleada sokeeya oo saameynba aan reebayo beesha caalamka oo uu handadaad bilowday ergeyga gaarka ee qaramada midube waxay sheegtay inay u gudbisay aragtida beesha caalamkeeda in nabadda oo keliya ay tahajidka furan laga baaqsado dagaal dhaca dhammaan dhinacyada siyaasada ee somalilan bulshada rayidka iyo xubnaha ay la kulantay ayay u sheegtay fariintan oo ah mid saameen ba-an ku yeelan doonto arrimaha deegaanadaas ka socday waxay inoo sheegtay war aan fahmi karno oo ah haddii dagaal dambe aad qaadaan oo dadku dagaalamaan miraha ka dhalanaya mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya cid kasta oo qayb ka noqota ma aha xukuumad ama madaxweyne uu horay ku okaanayso ayey inoo sheegtay balse si jublaysan ayay inoogu tiri war handadaad u muuqday oo ah mal waa laisku xisaabinayaa hadda miraha dhasha iyo wixii ka yimaadaba doorka odayaasha ayay sheegtay in nabada oo keliya ay u furan tahay ayuu yihi mid kamida xubnaha wasiirada ee ka qaybgalay kulan ka mid ah kuwii xubnaha beesha caalamka eyo wafdiga mareykanka kula yeesheen madaxda somalilan muuse biixi oo xaalada jub ku tahay madaxweyne biixi oo taniyo markii uu dhacay dagaalkii looga saaray gobolka sool ka muquurtay hortegida kamarada uu jeclaa meeshan ay ka baxeen hadalladii hanjabaada ahaa ee uu tubin jiray ahaana inuu isagu hayo furaha dagaalka sool waxauu hadda wajahayaa cadaadiskii uga xumaayee soo mara taariikhdiisa u maamulayay deegaanada somaalilan muuse uma sahlana ilaa iyo haddan uma hirgelin dhammaan qodobo uu suuro gelin karay inuu dib weerar ugu qaado deegaanadii laga soo saaray ee sool dhaqaalahaan waxay uga baahan tahay malaayin dolar lamana hayo hub iyo saanadda ciidana ee howlgalka baaxadda weyn u baahan kara kasakow sida loo helayo dad dhiifon oo fursadda looga faa-iideysto iyadana waa adag tahay in ka badan kun dhallinyaro ah oo ay ku jiraan caruur aan da-da askaraynta gaarin oo laga aruuriyay deegaanada somalilan ayaa hada tababaro degdeg ah lagu siinayaa xeryaha tababarada sida uu sheegay faysal cali waraabe guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka ucid ee somalilan laakiin natiijadai ay ka keeni karaan fagaaraha dagaalka iyo sida meelmar ay uga dhigi karaan damaca madaxtooyada ayaa su-aal ka jirtaa taas oo balaayin doolar ku kacaysa madaxweyne biixi colayska gudaha iyo mawjadaha doorasho ee muuse biixi lagu furay ayaa dhanka kale si ba-an u garaacaya iyada oo kale doorashada dhabbihiisa dagaal ama doorasho iyadana ay caqabad dul joogto ma maarayn doonaa iyadana lama yaqaano laakiin xogaha laga helayo dhanka madaxtooyada hargeysa waa in ay qorsheynayso isku day hal weerar oo ay ku jeedinayso ama ay ka jeedinayso indhaha dadweynaha ka hor inta aan doorasho la aadin laakiin sida weerarkaas uu noqon karo mid hadafka laga leeyahay laga gaaro su-aal ayaa ka jirtaa haddii la qaato isku daygan oo ay somalilan guul ka gaari weydo waxaan shaki lahayn in saameyn baan uu ku yeelan doono deegaanada nabadda ee wakhtigan taas oo ah halis ka sii daran faa'iidadii la raadinayay somalilan haddii dagaal ay qaado maxaa dhici karaa maalmihii u dambeeyey ila wareedyo dhan ka madax bannaan labadana waxay sheegayeen inay suurtagal tahay inay dhacaan isku dhacyo hubaysan kuwaas oo dagaal rasmi ah isku rogi karo xilli kasta haddii ay hirgasho dagaal cusub oo dhaca waxay keeni doonaan deegaanada aagaarka ku yaalla oo laga barakaco hubka culus oo saameyn ama khasaaro u geysta deegaanaha dac أمانا يسيدو كلا برشيد اللا حتى الرمي يجا أو علاد سبا أن سامان وغيرا نيسو باشا باريق برعو أو أن ولي جيد ورقاج الموقف كذا إن كستو tan iyo dhacdadii shan iyo labaatankii augoosto beesha bariga burco aada loo eegayay habdhaqankeeda siyaasadeed io sidaay uga jawaab celiso falcilinta xaalkan haddana ilaa iyo hadda iskuma raacsano mowqif midaysan oo nabdeed ama colaadeed waxaa shaki lahayn inay weli kala doorasho ku jirto madaxweyne biixi xubnaha daacadda u ah beeshan kasoo jeedana ayaa xoogga saaraya abaabullo duulaan dambe iyo qoridda maleeshiyaad u badan beesha laakiin dhanka kale isla xubnaha damacaas kasoo horjeedo ayaa jira inkastoo aysan la dhiirin karin sida maxamed kaahin saleybaangaal iyo cali mareexaan wakhti u gelinayaan colaad aada u weyn oo cid kasta oo dariskaas saameyn ku yeelato welisi jidka nabada ayaa furan sida ay horey ugu baaqeen ismada dhaqanka ee gobollada is is khaatumo oo sheega inay doonayaan nabad iyo deris wanaag iyada oo laga durkayo colaada bulshada taalla deegaanka ballaaran ee cayn sool ilaa iyo sanaag beesha caalamka oo la hadashay maamulka c c khaatumo iyo golaha sareee dhaqanka ergega gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya oo intii u socdaalin hargeysa io kasoo laabashadiiba waxay wada hadal xagga telefoonka la yeelatay dhinacyada cc khaatumo oo ay u jeedisay isla fariinta ee hargeysa geesay waxay sheegtay in dhabbaha furan uu keliya wada hadal in la galo si nabad loo gaaro lagana hadlo kalareg kalawreega kala wareegsashada maxaabiista lagu kala qabsaday dagaalka taasoo ay sheegta inay tahay furaha nabadda hogaamiyaha maamulka a c c khaatimo cabdiqaadir aw cali oo todobaadkan nugu soo wajahan tegaya muqdisho ayaa kulan la yeelan doonaa wakiilada caalamiga ah waxaana ka marneyn in diradda la saarayo sidii looga fogaan lahaa dhammaan ficillada abuuri karo dagaal dambe laakiin a c c waxay horey u sheegtay inaysan duulaan ku ahayn deegaano aysan lahayn taas bedelkeedan ay ka shaqeynayaan nabad daris wanaag iyo bulsho iska socodkooda oo lasoo celiyo puntland oo lagaga hadlay inaysan taageerin fariimaha hargeysa iyo laascaanood gaari mid la mida ayaa garow la gaarsiyy taasoo naxurkeedu yahay in laga shaqeeyo nabadda xooggana la saaro sidii labada dhinac looga dhexa abuuri lahaa jibi nabadeed laakiin jawaabta garowbe ayaa noqotay in dhankeeda ay dagaal cidna kula jirin dadka deegaanka isisii khaatumana aayahooda iyagoo ka tashadeen oo sidaasay ku taageertay puntland maxaa keenay haddaba walaaca cusub ee beesha caalamka welwelka cusub ee wakiilada caalamiga ah ka yimid waxaa la xaqiijinayaa inay kicisay abaabulka labada dhinac xog laga helay waa in dhinacyadu ay isku diyaarinayaan duulaan taasoo halis badan u horseedaysa deegaanada colaadana ka gudbinaysa marxaladii uu ku socday siddeeddii bilowd ee lasoo dhaafay shaki ma leh in beesha caalamku ay hayso macluumaad dhammaystiran oo ddhaqaaqyada labada dhinac ah taasoo hadda ay bilowda inay ka digto in dagaal dambe ugu dhaco